محمد عبد الله فرماجو uu sheegay inuu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu wadaa xulashadii ugu dambeysay ee uu ku kala xulanayo xubnaha uu ka dhigayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ay hor yaaleen shuruudo badan oo lagu kala eegayo daacadnimadooda sida ay uga go'an tahay shaqada sumcaday ku dhex leeyihiin dadka Soomaaliyeed. xulashooyinka la soo bandhigay ilaa hadda waxaa kamid ah Cali Yara Cali, waxaa sidoo kale kamid ah Xuseen Caydiid, waxaa sidoo kale kamid ah Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kale oo aad sumcad ugu dhex leh bulshada dhexdeeda kuwa oo si weyn ula shaqeeyay nabad iyo nolol, kuwaas oo la sheegay in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in loo magacaabo wasiirka koobaad ee xukuumadda. Intaasi waxaa dheeriyay in dardar ku socdaan qorshayaasha lagu soo dhisayo xukuumadda, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhinacyadaasi ka dalbaday in si weyn ay ula shaqeeyaan hanaanka dowladnimada, taasina qayb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu xaqiijinayo dowladnimada Soomaaliya. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale ballan qaaday in la gaaray xilligii dowladnimada isla markaana laga gudbay caqabadihii hortaagnaa dowladnimada, taasina muhiim ay u tahay qaranka iyo dowladnimada. waxay sidoo kale kor u qaadi doontaa sharafka iyo karaamada dalkan. ila wareedyo kale oo muhiim ah waxaa laga soo xigtay in hannaankaasi ka shaqayntiidu uu yahay arrin muhiim u ah dalka iyo dowladnimada, sidoo kale dhinacyadu ay ku gaari karaan qorshe isku xiran oo dhanka nabadgelyada taa oo abuuri karta xal siyaasadeed. waxay sidoo kale qayb ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku dhisto kaabayaasha dhaqaalaha isla markaana ay kor u qaado dadaalada dowlad dhis kale, taas oo qayb ka noqon karta qorshayaashii ugu dambeeyay ee dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaadayo.